gobolka Shabeellada Hoose ay ku tiirsan yihiin muddo dheerna aha mid ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan koonfurta dalka Soomaaliya balse nasiib darro markaan tagay isbitaalka guud ee magaalada Markab wuxuu ahaa mid xiran oo wax shaqo ah kama socon hol wadeena caafimaadna maysan joogin inta aan ku guud jiray isbitaalka gudihiisa ayaa waxaana soo gaaray mid ka mid ah hol wadeenada isbitaalka waxaana ka wareystay xaaladda guud ee isbitaalka iyo haatan wuxuu ku sugan yahay sallallahu alayhi wa nabiyyi muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baad een isbitaalka horta waa isbitaalka guud oo maaragtay een degmada ama gobolka waana referral waa isbitaalka een goobaha kale caafimaadka een bukaanada maaragtay lagu xallin karo waayo maxay hayday isbitaalka loo soo gudbiyay weeyaan een waa maasantahay sida inoo muuqata ta isbitaalka gabi ahaanba wax bukaana iyo wax shaqaala uguma jeedno een goorma ugu dambeysay isbitaalka uu shaqeeyo haa wuu shaqeynayay waxaa maaragtay laakiin shaqadiisa xoog gale oo si fiican uu shaqeeyo een muddo hadda laga joogo ilaa qiyaastii 7 bilood 6 bilood ayaan u maleynayaa ayaa ugu dambeysay